بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلهم عن ونكسل ملك استاد شوكتان داوضيال ومركله يبرامج كله وقاره ونقوط لقلينا ورئيسك قاعدنا مع حق ورئيسي ركوبانا كلية لنا سعد عبد الرحمن أحمد وكم إذا هلا أبورك قبل كتقدر إن مركه رسعد وكسود وسبتي في يبرامج كم بام مندوه هي ولا لادنا ولا ماشيتين مرك أنت هلا جاي ما تو وحد كم إذا هلا أبورك دادا يرى كنول قبل كان إن بالتاريخ هذا نقول كديران إنه أوفق مركز تو برامج القبنا يروح على هذا بعرف كل شيء أرتا مركز رئيس برشة دي هذا جيب لشده كل يانو وحن كل شيء هود كمية قبل قال هذا برعه يرام بنا سوق على يو اختيانا دو يرا يو إلا كتير ملها ها يان برعي ميو سوق على كم حسك حسابي أنا هيب برعه ها يو مو بس شكت هو هود كين تبغى تاريخ ذي ده وكل تاريخ صار له ملي هيو حاجة سوقان تهدي لنا هنا ده inti mi kan ku jiro waqti sanayd ee wulina de taariikh kala ma sameeyno ee gaar ah aan qoray laakiin waxaan baan ogahay inaan ardayahay wax barta waxba intaas ugu sii dheeraan mayno bal xilligaad bilowday inaad maanso ama iriyo isu keento goormay hebad oranaysa waxaan xasuustaa waqti aan aad u yaraayay 2007 meel ahaa waan ciyaal ahaa dibi caruur ahaa baan mobile mobilada yar aan bina qaadi jiray mootin xafada markaa waxaan qori jiray waxyaabo gaar ah oo aan demaasan ahayn erayag tiyaan xul ah oo laakiin dii aad arkaysatay inaad wax tirtirin karaysan ma garanaysaa hotelkaas aan ka soo bilaabay laakiin suugaanta caadiga waxaan tirtiray bilaabay 2017 ka dhamaadkiisa bal waxaan eegi lahayn maansada soo tabi waraaqa soo tabi waraaqaha horta waxaan sameeyay sanadkan imi ka dhamaanayo bilihii u dambeeyay waxaan malaynayaa inay bishii 12aad ahayn rutina qisaayay keentay maasada inaan maasada inta laygaan qoro oo mid leela wadaagay iyo mid dareen ahaan markii dambe igu kaliftay inaan sameeyo ay isku jireen hata magaca soo tabi waraaqaha marka laga yimaado waxa jira dareen gaar ah ay maasidu sido oo si jirta kor wax la yiraahdaa soo jireen oo dadka qaar la haybso ama beeraha laga tiriyay badan yahay oo kale dareenkaasi bay gudbinaysay waxa dhacday wiilana asxaab ahayn in badan inuu inaan beelaha la haybso ah ma garanaysaa oo jacayl u qaado kadibna isagoo weli way isagu ogeynaya inaan tahay beelaha oo aanu guursanaynin diye ka dhaadhacsan tahay kadib markii la isku afuratay in la isguursadana ka yar jab isagoo og inaanu isguursanaynin macnaha haday isagoo og inaan tani inay haa in loo diiday sababtoo ay ka dhaadhacsan tahay de ayuu inaad si guur uu soo bandhigay oo kadibna waxa uu waalidkiisa u dabacay inuu ku qanciyay inaan tan balin loo doono de waa laga diidayo waxa lagu yiri ina taadeed guursatay waxa weeyaan annaga dib ha noo sheegan kumana arki karo runtii de waxay noqotay wax tii qofna aabihii kam iyo hooyadii kamitii kara Soomaa ka horta dareen sheekada markuu inuu kula wadaagay oo waxaan filayaa casnimada inuu casar oo kale ila wadaagay hadaa oo kale ayaa waxa dhacday inaanan de muhiimad weyn ba ma siisiinba hadii waxaan wax bishada iska dhex caadiyay moogtahay amarka la yeegay haa amarka la yeegay de laakiin habeenkii baan barxadaha lagu caawiyo meel dhalinyarada ay ku badan tahay aan imi moogtay kadibna waxa dhacday inaan aad u qurux badan oo runtii isoo jeedatay aniga shakhsiyadeyda ba rag iyo dumar baan la fadhiyay asxaab sidoo fara badan garanaysaan ka halkaas oo kale waxa marasay inaan aad u qurux badan oo soo dhaqaaqday agtidaas oo kale soo faaqtidaas oo kale soo farsatay markaas baan ku yiri qoladii la fadhiyay intaasi kaftana u kacay waraan ugu inataasaan u tigayay habeenku haydi wacnaado ma garanaysaa kadibna wiil baa gacantii qabtay oo igu yiri saaxib geeyankaaga ma ahayn maxaad ka duwanaysaa inanta garanaysaa kawan yaabay waxaan soo war maxaa dhacay waan istaagay oo waxaan ku yiri maxaa jira saaxib kadibna waxa uu yiri anigu inaad beelaha la haybsooco qofkana mar haddaan u geeyankaaga ahayn oo aanad geeyin dii waqti inaad kulmaysaa ma ahay maxaad bilaashadeedii iyo quruxdeedii iyo hawlaheeda kale aad ku falaysaa kutii waan yaabay anigu iyo dee waan naxay dee naxadid bay ku noqotay qof dhan oo dinata quruxdeedii iyo qiimaheedii iyo qayadeedii intaan loo gelin bay in magac lagu takooro dee dii wax iga dhaadhici waayay bay noqotay ma garanaysaa iyo wax markaas dee aan iyagu shaqo ku lahayn haa waxba ka ogeyn horta ninka hadalkiisa ma baan yeelin buu anigu taydi baan wataay oo inaan tii u tagay oo horta dareenkaas ahaa dareenkaas un baa igu kalifay iyo hadalkaan ninkan naxay intala ma garanaysaa si horta hadalkeena kuga mu baajinoo waan u tagay inaan tii waan isbaranay rutiina aad u dabac maxay dabeecad wanaagsan oo ay si wacan ay qaabishay markii bay ahayd ma garanaysaa ilaa alaankaana dee dad si wacan oo walaaluun kulli wada hadluun baa ma garanaysaa marka uma baaqan inankii hadalkiisii una baaqan ma ayay lacal laba haday dhici lahayd oo halka aniga xataa tareen iga raaci lahaa marka barashadaas iyo xidhiirkaas meel aan kirin baad leedahay haa haa meel aan kirin inagoo gelinna maasada maasada waxay ku bilaabmaysaa
marka tooxu iishee tartarradu jabaan ee cudur toos la gaadhaa ragga qaar la taabtaa ama laga tagaa ruux shir kale tilmaanaa inaad tahay tabtaa oo ay qaar ku tiriyaan maalmaha tadcaarta ama tudciya dhiigtaan tixayiga maraqnoqo waxaa jira dadka qaar meelaha ka gabyoobyo laakiin dareenahaas oo kale ma garanaysaan aan dee waxba ka waran karin moogtee oo hiblay inuu ammaana iyo meel yaroo soo ka maqan nibeela meel bay ka taagantay sooma marka taawo laga dhaco ee maalka lala tago kuwa loogu taamee maalin culis la jiigsado iyo tiirin aan ahay oo tayadu dhalan tahay nin tawaawac heesaha iyo tamar la-aaneed ku tisqaad bilaabow orotooyo soo gudan garashada tabcaanka iyo taag la-aaneed nin ku taamayow maqal tacadiga nafkaa wacan nin ku taaganow dhigo ninka taranta xaaweed badhna tuurayee yidhiyaan heedha loo tegin badhna taashu geliyow adigiga tilmaanta waxba aniga haytarin hose bii dadkan hore o dhan waxay si gaara ula hadlayaan inaan kii dee igu lahaa inuu tigiyaan maahe ha waxaan ku lahaa de waa adiga yalkada aniga waxba haytarin dee ninka taranta xaaweed badhna tuurayee yidhiyaan heedha loo tegin badhna taashu geliyow adigiga tilmaanta waxba aniga haytarin dhaqan oday tibaaxiyo taariikh madoobay waxba aniga haytirin tahan bay abbaareen midhahaygu taabteen waa se dhalinta taagteed iyo heedha tayadood tuhun baaba kaga jira turjuno bilgaadhsii oo tooda maasood ku tiraabanaa yidhi waxaa laga yaabaaba midhaha aan isu akhrinayaba inaanay dhallinyaradu fahmino oo dee marka xagga jacaylkaan u rogoon ay yidhaahdaan ayla dareemaan dee garanaysaan sida mayay u madhif tiray dhulkoo tooma buuxiyey iyo tudub iyo todob guyoo daayay oy xareeddu taagii togagiyo bannaanada mulacyaysay toomood oo toonka midhihii iyo tigaadii iyo cagaarkii iyo maajeenis tiigsaday teelteel u yaallaan oo loo dalxiis tago inantii tiriigiyo sida dayax tilmaanayd tiimkan ku bixin jiray iyo tacabka dhaayaha toganay ku sii maqan markaan taabo laa guul muran soo taxnaa iyo haddii tala awoweed gola laysku talax dhigay waa inankii aan qisada hore kaga soo waraway halkii laygu toli laa haddii laytakooro ha isku taaban la yidhi wadnayaal istaa kulay qabiil kala dhex taagani ma wanaag la taraya marka hore horta marka waxaad xusaysaa qabiilkii iyo waxyaabihii markaasi lagaaga hurtay haa may aniga ma aha inankii hore ka sii sheekeynayey ee saaxiibka ahaa ma garanaysa weeyaan shanta tiir islaameed ruuxigula taagan yaa iga takooro ha tilmaansinigu yidhi yaa tiriyayoo yidhi tooma baynu dheernahay culimmada tafsiirta iyo matallaabadiina ma tacliin dad gaar iyo dhalin loo tibaaxo af miishaar tawaawacay ku tabaalo sheegtaa ma turxaan la beero nin dallihii ku taamaa ma taariikh cid gaarihii tabisoo sidaadaa horta waxaani marka hore waa nocba ina diinba ma ahee qof islaama in la diido xagee ka timi inta garasho taamiya garaa toosan sideetow tacabiro balfaalee nafayaal istabayo abku kala tarxiilo tiska reer ku xidhan yihi tafaraaruqaa dhacay la tacaaliddiisiiyo ka tiraaba dhaawaca dhaymaha ku talax taga dhalintii tog dheeray qof walooba taagta bal tibaax dhankaagoo soo tiriya heesaha qof walooba daadigii garashada ka soo hadla halkaa tima dheer haweenoo dhexdu taagka qabad iyo madag tahay dareenkii talataali laabaha nafihiina taabtow taagtaada ciidami baladuguna wax noo tardee ruuxaan ku taamow guur iyo midow tuur marwo kuuma tirin karo bogna kaama tiri karo waxna kuuma tali karo wax sinkaaga tegayaa ku dardaarmayaa talo xafid oo bal taagta xarfahayga taashaan waa markii inanta la hadlayey de uu ogaa inaanu inantii guursan karayno dee aanu awood u lahayn ma garanaysaan xaggii kale qalbigiina aanu dee aanu ka balooki karayno ay khatar halkaas tareenku gaadhay hablataan arkooday haddii lay tudhay iyo haddii lay tumaayaba marna kaama tegayo kuma tuuri karaye talo waa dhabaalkee dhinacaaga uunteed nacabyo aanu kula talin ifka kale tasownee aakhira tafaha qabo ilaa taarka dhimashada soo tabiya waraaqaha iska tiro ilmada gelin tiiraayaha i mudan maantiyo timaadada u tabaabushoodo sikin kolay ku tahay tagtahow ilmayn sikin kolay ku tahay tagtahow inanti ula dardaarmaya mugti ha ka tegin salaadaha faralkiiyo tacliintoo noloshaada tayduun taban ee il daran hawgoyn tagoogaa waxaadi taraysaa kaa tuugayaa waa taymkaaga oo lumi bilun garan inantii buu ku leeyahay horoo soco xaqay tegaya aayaha kuwa ila tanaadee garbahayga tumanow aamiinta igu tara tacajabay adduunyey allow taada meel mari ana tayda ii fuli oo nolosha ila taar si baan kaaga tuugee kaasay ku dhantay maansadii waxaan leenahay intaas ayay ku dhammaatay maansada aadka u qiimaha leh ee soo tebi waraaqaha oo marka magaceeda la eego micno kala duwan laakiin qisadii
cabashadu intii ay cirifkayga taalay ku ekeed ciyaaraha celis way lahaydee codsi waalid baa yimi ana caasin kari waan oo sheekadu intay inaan ku kaliyahay xataa waan diidi lahaa bay leedahay ma garanaysaan waalidka soo galay muddo waxaan calaacalo ku caweeyay xeebaha cindigiina ku buko calooshiina ka goyn cusub yahay dareenkuna soo caweysin baasheed caqli loo tasheegtay cududiguma yeeshiin oo had iyo jeer qofka marka wax lagu celceliya marka dawo iska qaataa mootahay mar haddii waalidkaagii dee ku yimaadaan kulley waa khasab soo caweysin baasheed caqli loo tasheegtay cududiguma yeeshiin waxa ay caruuseen gaaf uga ciyaareen cadka oogadayday cisigiyo wanaagaba adaan kugu casuumaa quruxda cudoon iyo caburka iyo garaaraha cuud bay u tumayaan ana ciidda hoosaan caw kugula jiifaa calalkayga yaaliya qolfooftaydan caagaaca kuyay jirkayga camiraayo dunidii hadba waxay canaantaan u cadhoonayaan qaar caqli daarta aakhira ku caraaba galabti oo qaar baaba aniga ii duuda ruuxaad is-xogateen oo ciidda hoos iyo dhulka meel cidhiidhiya carra idagu hoydaa macalaamo kale iyo cibro iyo dhib baa jira qof kastoo calool adag cagku kaga xanuun badan cishadaada dunyada ka carowday koonkee cala lagugu duubaan carrigiiyo naflaha kale cidhib jiray dhankaygoo dadka waan ka caago sida cawsha dibadeed cidla yurub bay dilay iska daacawiya nolol dabadaacawaysaan ku ciyaara laydhee dhiilada cuslaatiya cudurada dilaaga cindigaygu kama baxo calmashada dareen kale cishqi kaan wadaagnow caynkaaga oo kale muu baran caqligu weli cid kastaba karoonow camalkaaga ruux lihii ifka cagama soo dhiyay inkastuu caruus dhacay carri kalena aan tegay ceyshkan wadaagniya curadkan la noolahay walow uu cisiya sharaf ku casuumay ruuxdii ugan waa qalbigu weli inkastuu i wanaajiyey de macnihii walaalkaa cadrad loo qubaystiya xilo uu cid kale qabo walow waan caruusahay caashiqii doraatiya kaftankii caweyskii marna kama calool goyn inkastuu casiis qoray allaciil badnaa ruux iyo caar la geedaa ku caweysa meytidu talocaadkan dhaayaha xirxidhee cid kale arag iyo caynka aan ahay micidlaan ku go'aya taasi ku dhamaatay maasidii waxaan leeyahay waa maasoo runtii qiiradeeda wadato marka weliba qisadeedii oo dhammaystiran oona waqtigu noo saamixin ee laga horreysiin lahaa laakiin la taataabtay oo ay ka hadlayso laba qof waan iscalfanin iyo maansadoo dhammaystiraysaba sheekadii baan leenahay intaasaynu kaga imanaynaa maansada aadka u qiimaha leh maansooyinkaaga kale madareenadaasunba mid isaga sacad arrimo jacayl ama arrimo kale ku soo gashaa ma jirtaa kulli haa way jiraano inkastoo qolada sugaanyahanada yidhaahdaan qofku waxba iskama cabiri karo haddana aniga markii aan sugaanta bilaabay maansooyinkii aan qoray oo dhammi sacad bay si khaasa ay u taabanayeen moogtahay ilaa iminkana weli waan wadaayo de qaar aniga ay taabanayo way jiraan oo jacaylkii ka tarjumaya marba marxaladuu taagnaa marka way jiraan walaal bal inaga kuwaasoo noqonayna warla maasada warla waxaan doonayay inaan hab sugaaneed ama hab ka duwan sida ninka dee madaxda ama siyaasiyiinta wax looga sheego oo qofka de inaan sharaftiisa iyo qiyamkiisa aan meel lagaga dhicine bal nidaamkiisa la yaro dhaliilo iyo siduu wax u wado iyo dee ama dee qofka markaa doonaysa inaad wax ka sheegto dee kolley waxaan waa shaqo beri buu ka tegi karaa marka beri hadduu wanaagsanaado de maanta iyo beri kuma qiimeyn karti qofkiisa isku ma qiimeyn karti marku shaqadii ka tago marka waxaan doonayaa anigu hab siyaasadeedkan iminka somalilanta ka socda weliba madaxdan de iminka inoo talaysa weliba qolada farta anigu waan u codaynay baan sheegayaa qoladee dekreetada kusoo baxay anigu lama hadlay ayaan doonayay inaan dhaliishooda bal dadka aanu yara bayaamiyo marka waxaan warle ugu bixiyey war ma kala hayaan horta bulshadii iyo qoladaas oo warar badan baa isku seegan marka inaan nidaamkii wax ka sheego waxay igaga filnaatay aniga sheeka yaro sheeka xariiraada oo qofa uu si u maqlay marka anigu taan maqlay waxay ahayd in waraabe beri uu yimi may wuxuu yimi bulshada buu yimi wuxuu ku yiri war waa togeedkeenaya wax daba cuni maaye dadka halaygu darade marka waa la aaminay markii la aaminay adigu dhowr cisho markuu dee uu isira xambaboray ee hawshii si wacan uga soo baxay maalinkii dabuu dee wankii ugu weynaa aniga cunaa marka sheekadaasan anigu ku dhaliilayay nimanka waxaan lahaa war intay maalinta hore ayna cunaan bay haddana maalinta dambe dib isku sharxaano mise yihahdaan waay kane maxaasiya marka intaasuu bay ahayd kulli maasada inta hore o dhan waa sheeko waraabahaasu bay ka sheekeynaysaa
labada beed u dambeeyay mooyane waxayna ku bilaabmaysaa akuyay warlaay waabay hadaan weeruhu sidin ama aan wadkii waayeel ku garan ana way kan taa looga wacantixaa waxma taray haduu waayadan lahaa waaniya waxaan ku sidaa wax sheeg waaweynkii baa ku wariinayay iga gunud warkaa mujini oo qolada sugayaynad waxay tahay markaa ay maasa tirin iyo horta araarta maxay ugu tasheegtaan kana walaay ku qaadan doonaan waaweyn nimihiye iska video raaminka baasha bilaabay baane wax la yiri guyaal waraaba dhambaal weer soo diro yiri weerarkii waan daayay cunid waxaraha hadeer waan raacayaa wax la diido oo weer laga xidhaba laga yeel warkaa waxse guurtidi iyo waalidkii ku qoreen waraaq weynaha ilaah waduud iyo allaan ku wakiilane wacad noogu qaad inaad weyda iyo wanan buuran iyo waxaraha cunay isna uu rabee wala iyo billi ku weegaarayo wacadkii ku jiid weer kale abaar magacaas waxbuu iga waalayaa yidhiyo waraaq waan qalo dadkii waraabaha la tuur wacan loogu yeeg waba magacayo bedeli buu ku yiri dadkii magtaan waddankii foga waracii dugaag waaqlana la yidhi waxaana u hadtagin adig waa sacana saba looga waado wehel iyo daryeel la wadaag bulshada waana iyo dadkii kala daal wax sheeg lana noqoy walaal laba subax wax raac waxaraha koobtana ku wareeji galab wanan meel ku lumay iswanaajiyo wadartood badoon warwaro dadkii uu cunay la sheeg waa bariyadoon la filayn wanaag warsan iyo ammaan waxaa soo hargeliyay wanaankiina keen oo maalinkii hore waaxidkii ka hadhay ummadii la weydii wuxuu waraabaha hadeer uu siisiyo dadku waxyihiyo wadnahooda siiyey mid wadaadana lagu yidhi wacdiga weysada u sheeg inuu weyna jiro gabalkii wareeg walaac tidhi cadceed waa sani arlada beriyoo la waar waqal iyo cirbaa soo kiciya weel oo maalintii labaad bal wuxuu sameeyay niigina ninkaas horta maalinka hore kiisa kii hagaajiye waxaana uu la yidhi weyliya fardaa ka waraabiyo daaquu fogiye weetee kobtaa wanankaa hadhowyana soo wado waabtaada geli wanankii xare waabkiina geli weyshii intuu wacan uu maqnaa waa dhayla oo waadaal ahays cotoy lawa intuu wananka xareynayo weyshii iska tagtay moogtaa marka horena waadaal bay aheedo waayeel duqiya wiil aan yarayn waan doonayaa ku yidhi walaal wargeli bulshada sahay iyo wuxuu cuni laala weel socoyo waxdoon waaqliyo dhulu wayihiis ogaa marmariyo wareeg wabax buu ahaa warkii helin dhibkee wuxuu sii socdaba waxa la-aan ciyo cabay oo waraaq qoraxdiina waa dhaqalan wuxuu la wadiifiyaba weyshii heliyo wacan soo kaxiyay cagta saar wadada wuxuu soo wadaba dhowr jeer waxdoon kana waabay oo iska diid warkaa waa caadadii inuu weel cunay wadnihiisusi ad isagu waxaan ceybtiisa maaha caadadiisa ma inu wax cuno waraabo waaniyo wixii wacdiyuu ogaa wadartoorba tuur wehelkii bulshada iyo waayihii wacadkii ilow wanaaggii badnaa kana weecayo weyshii abaar hadba wax la bood noqoyo wadkee noloshiida wiiq dhowr beri la waa waa dambe dadkoo ka xanaaqa weer waraabiyo dugaag waxaan soo hilo wixiisuhu wareen ma walaacina iska soo waxdoon isma waran waa danimanka wadii weysha ka cunaye haa iska soo socday haddana ku wareeg dadku weyshooda cunay wacad iyo haddaan waanadiin rabaa weedhaha ku sheeg wari aadmigii ku warceli jawaab waayeelkii shalay waxyeelada ogaa waran bay sitaan waxmagaratadii wacan bay sugaan wadartii dadkuna way shaytabaan wax xataa la mida isna waafaqaan wanankan ogaa waracii cuno kol wadaada iyo weli noo ahaa walla iyo billow dadku wiiqayo isma waanisaan waddankaygiiyo wacan kuu dhashiyo waraabihu miyuu ku leeyahay walaal warmaqabe allah garabkiisu waday xogogaal wuxuu ku jabaayo waa weecoo ka guur wiilaan gulayn waxma kaydiye waayuhu miyuu doojiyaa warlaay wadna aan timin waxdiisa maqan in waqtigoynagu gaaban iyo maansooyinkaaga oo aada u kala baaxad badan intaasi ku kala dhammaanmayno insha allah barnaamijyo kale iyo brograamo kale aynu qisooyinkooda u dhammaystirno insha allah bal intaa maxaad ku dari lahayd sacdo marka sugaan laga yimaado dee kolley dee waa tiraab wax kale lagu hadlaa baan filayaa inkastoo aniga dhiigaga wacan yahay oo xaggaa tiraabta aan markay tiraab noqotay af soomaaliga caadiga aan miskiin iska ahay oo aanan hadliba karinba horta dee waxaan ku darayaa wuxuun baan tale usoo yara jeedi lahaa hadeerta waxaan ku jirtay maasooyinkayga maasala ilaa soo tabi waraaqaha oo ka hadlaysay dhaqankaasi jirta koorka kaasu baan anugu soo yara noqon lahaa oo ah kaarka hadda ugu weynee aansi leeyahay waa dareemaysaa sacad ahaan oo runtiina dee aan meel alaalayo meel uu ku yahay lagu xalaaliyay aanaan garanayn anugu kitaab diiniyan haddii loo eego
barnaamijka gaarka ah ee Saad Cabdiraxmaan Axmed kaga wareysanayay markaasii maansooyinka aad ka quruxda badan ee barnaamijka aad kula socoteen in muqaalada aad ka quruxda badan ee idin soo gaaray waxa duubaya Maxamed Yuusuf Baxnaan barnaamijku waxa idin socodsiinaya aniga Hodan Saciid Ibraahim ah aniga iyo dhamaan intaad kala qayb qaadatay oo dhan waxaan idin kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.